usiiqa waa ukunta iyo rootiga sameynay waxa u sameyna orange ga ugu goonaa yariisa uriga waxa waa orange ga favorite kiis aad u jecel yahay ma sha Allah orange ga gabal le ugu gooyay igaas hal xab ma dhameyn karo oo tutura le hadaba internet ma la cunayo in qaar dhulka cunayo qaar nasa cunayo marka ilmaha waxa way way ku ciyaarayaan mar maaragt waxna waa lagu tutura waxna way cunayaan marka gacmaha ka dhaxaa waa soo meesho i tagday mida waxa soo gar ay cake soo gar imidko waxa way ola dhaxay leeyaa oo bambiire waab la diid waab la jiid ab khorta bas ka goynina de waa ka qaad marka ma barbiyo kan kortna la wax dhana kort la wixirim ma bals dhibaayna wax dhana kort la wixirim jaasa inuu ku cunu ribiya ilma isku mid ma marka dib ma lahan waa lo dhaxay le dharka iska cunaa dhahay way ana ku jooga guys qiraani rajina da video ka heshay like isaar hada rabto waxyaabaha ina soo badiyo qadis iyo quraadisana waxyaabaha ilmaha la siiyo oo idinka ni saacada oo ni soo gelin doona comments ka iyo reeba aad iyo aad u maasantii.